حمد حال خصي أحد ولا ليال دول النمذ للشيء جاي وعيدة يا علنك عيدنك دول الهبل هدام قشان وين تاس مر هدي عيدنك حريها لوجو جلاي أنا كان هاد كور بارمان كان لوجو سو جلاي أو أنا وسا شفتن الباب كنا لسه يستقبل ربين كل غير إن الله دمي وح وح اسمه قسمين عن الجواسيس دك كاني جواسيس أنت اللي قد إكتل عقل السيئيين أو ساس متقانا ودن كان لغو سمعينا أو قبيل قبيل اسكو قما بين صوتي بعد تما سير دولت كنا قنينا يا وقفكي أوغا أوغ قروا ومدانا لغو سوغالا بارلمان كي عشر سنة أثر تكونا لغو سوغا بصد ونا لغو حبدي ما أنت نحارد يا لغالا حارد اس قف قل كرمالها واسك عدها ورابياش حارد اس دك اس قلي هلا سوغا قبطو تكو ورابياش اس هلا سوغا حاري دك عنا marka kuwaas nala tusa ka bacdina guddi saraakiil Soomaaliya saraakiisheedu waxbay baratay kulligood way joogan inta barbeen la xirta sarkaal yaa la dhihin in wax bartayna ciidanka loo dhiibo niman wax bartayna arintan ha baaraana jananadi baarlamaankan way wada fadhiyaan dadkan ee dalkan wax u bartay wax wax baarayna eega ha lagu daro guutada 14ka Oktoobar tababar ay qabtay saraakiil ay lahayd wax kasta ay lahayd maxaa loo soo xiray ولو سحري كنت جالسيا ما لو حري شلان شرفتي يا اود ويني ميلا عيد مد لو تلا قال اه كل دوت صندقه دا كد سند دد دد دمينا صندقه دا كد استيغو ان دا خرني كسو دحان بك سحرد او سو دحان صندقه دا هاس نو ان لججبيا سراكيش ملتري ميل كستي جوغا حرينا بنيست صندقه دا ججبيا او عيد مد لا لاين اي شقه قبت اد اد سغيسان ملا ودن كان وا خور لخدن 3 سنه خوريه waxa loo laaynaa in saraakiisha iyo mataqana ciidanka nafta leh waa qabiil qabiilkaas rabnaa inaan duugno mar labaad intaan aan qoryo ku kaweyno oo intaan dhoyn u dhisno inaan gubnaan rabnaa mar labaad waa kaaskan dalkan burburinaya jawaasiis baan lacag ku bixiso oo ku dhex jirta ciidanka waa in laga dhex saaraa wasiirka abniga waa salaaman tahay adiga adaab hore lagu dilay hadda aad ku maystay isbitaalka ka imaaday adeegso ummadda adaab lagu dilay masaajid ka day qeylada ka soo yeerto wasiirka amniga Soomaaliya la dilay intay jooga marka ciidanka walaalayaal oo dalkan aan dalka dhigno aan baarlamaankan baarlamaanka dhigno ummad aan wax u qabanno ilmihii dhamaaday oo intaas soo korinayay nin ilmo dhalay ilmo ma dilay horta nin ilmo dhalay ilmo soo dilay ilmahan dadaa dhalay aad dilaysid adigan ilmo dhashay ilmahaaga inay noolaadaan aad u baahantay ku dadkana allayso suurtagalaysa waa is ognahay aan shaqayno waraabiyaasha dadku cunayna dalka aan ka qabo aan dadka nadiif aan wax u dhiibno madaxdan wax magacaabaysana aan runta u sheegno salaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.